odayaasha wax garadka iyo cuqaasha gobolkani Togdheer ee beesha Awalbari oo ku sugan deegaanka Waran ayaa shir jiraayay oo ku qabteen halkaas kaga hadlay shaqooyin dhawaan ka dhacay deegaanka Waran. Waxaanay maamulka gobolka Togdheer, wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo qusaysa ay ka codsadeen in arrinkoodaasi wax laga qabto. Waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya. Ka dhacay Waran leenkaas waxaa jirtay niman dhalinyaraha Waran aanu kasoo qaxaynay anagoo ah odayaasha beesha Awalbari. Waxaa goobjoog ka ahay arrintaa joogay Bara Saabka iyo taliye ku-xigeenka Bileyska iyo rag kaloo maamul ka mid a. Waxaa dhacday inanka waxaanu gacanta u gelinay ragga waxaanu gacanta u gelinay Bara Saabka. Waxaanu ugu dhiibnay guddi nabadgelyo ahaan. Waxaanay ahaayeen guddidii nabadgelyada qayb ka mid ah. Waxa la geeyey burco. Burco markii la geeyey waa la xidhay. Waxaanu anagu soo xidhaynay. Bara Saabku markii uu na yidhi nabadgelyo ahaan baan doonayaa nimanka inaan u xidho. Annaga u dhiibnay. Waxa dhacday waxaan hor u dhici jirin. Waxaan xasuustaa muddo iminka maa 28 ilaa 48 taariikhda markii ay dowladdu maxamed Siyaad Barre waxaan maqli jiray. Hebel iyo hebel baa la xidhay oo hebelna waa lala haray, hebelna waa la soo daayay oo hangashtaag haysatay. Tiyo kale horta nagu dhacday. Labadii nin ee nabadgelyo ahaanta aanu Bara Saabka ugu dhiibnay, ninna waa lala haray, ninna waa la sii daayay. Kaa la sii daayay wax lagu sii daayay nalooba sheegay, ka lala haray wax lagula harayna weli alaan ka nalooba sheegin. Waxaan u marayaa maxkamad. Ta kale noogu yaabka badneyd waxay ahayd ninkayga hadlaya 12 jeer baan hor fadhiistay Bara Saabka. 12 jeer ayaan hor fadhiistay. 12 jeer buu wuxuu yiri warqadii waa aniga iminka qoriyo taliya qaybta la sugaya. Iminkana wuxuu marayaa xeer ilaalintu marayo maxkamadda la soo taagay oo barkhaatiyaal baa loo baahan doonaya. Cidda loo baahan doonayo anagu weli maana fahmin ba eedda barkhaatiyaasha lagu baahan doonayo. Awalbariga dadku waxay yaqaanaan ama awalkaba inaanay caban, laakiin dee waxa weeyaan dad marka dhibi gaadho dee markay dami weydo dee khasab bay ku noqoteen aanu cabanno oo aanu hadalno. Halkan waxaanu ka sheegaynaa magaalada la yidhaahdo odayaashuna waxay la shaqeeyaan horta halkaa ku horeysiiyey nabadgelyada. Nabadgelyada cidda wixii saaran ee Bileyska iyo maamulka haddaanay gacmahelin iyo odayaal waxba ma shaqayn karaan. Laakiin waxaa nasiib darro weyna annagoo annagu lambar 1 ka ah nabadgelyada oo la shaqaynayna nabadgelyada. Tii aan kula shaqaynaynay markii garan waayaan. Waxaan halka ka sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah tuulada la yidhaahdo Waran dad baa ku guuray gaadiidkoodii wata oo ciidankoodii wata. Waanu soconnay, waxaanu tagnay qaybta. Taliyihii qaybta markaa isagu saacadda oo maglaa taliye ku-xigeenka ayaa joogay. Dadkii hawshaa waday waxaanu ku qoray OB-ga amarka isagaa bixiyey saldhiga dhexe ayuu joogay. OB-ga ku qoray buu dadka hawshan keenay ee abaabulkan waanu ku qoray. Kabacdi hawshii markaanu ka cabanaynay waxaanu u tagnay haddana Bara Saabka. Wuxuu noogu jawaabay waa mawlata nebigii oo maanta berita waa fasax. Waxaan ugu jawaabay war mawlata nebigu dad beel beel ku guurtay kala celin maayaane meesha ciidan iyo u dar dad. Hawshaa annaga wax ka qabanayna buu yidhi. Tii aanu ka baqaynay aanu diidanay dad iska degan dad soconayuun baa u soo galay. Halkii waxa ka dhacay waxa shaqaaqa yar baa ka dhacday oo aan weynayn alxamdulillah aan cidna wax lagu yeelin. Tii haddana kabacdi waxaan isku soo raacnay oon ku wada nimi Waran annagoo odayaal ahaan la socona dadkii halkan wax ka riday rasaasta keena inamadaas naga jooga ayuun baa ahaan arrinkoodu. Cidna kumay dhufan, gaadhi wax ma yeelin, taayir mid kamay toogan, war naga jooga dadkiina geedigii dadkayga deegaanka naga jooga. Ilaa nabadgelyadu waa noocii walba wadan waan kula shaqaynay kuwii laftoodii. Miyaa cadaalad darro iyo xaqoodii iyo xuquuqdii dadkani waayeen oo lagu tacaddeeyey? Waxaan xukuumadda Soomaaliland u sheegaynaa albaaq dheer u diraynaa inaan naga soo gaadho cadaalad darradan iyo dulmigan. Dadka maatida ay abaartaa jooga dadkoodii inta la xiray aan xaqna la marin dulmina lagu haysta jeelka ugu jireen. Wax loo dulqaadan karo aan u dulqaadan karna maaha. Qaar ay xirxireen iyo qaar ay soo daayeen ba cadaalad darray ku qabsadeen. Waxaan leenahay war dadkan laga soo gaaro dowladda gobolka Burca ka talaysa meel ka wanaagsan uga jirto shalayto inamadii isku qurunquriyey Bileys la looma dirin, odayaalo cid kale looma dirin,
odayaasha u ahaa ayaa u yeeray oo keenay nabadgelyada. Kuwii kale ee la doonayay qaybta kale inay keento ilaa alaanka cidima dabagel waa weye. Kuwan waxay noqonaysaa dee kuwani waa loogooyaan ayay noqonaysaa. Maanta waxaa la marayaa maxkamad bay ku jiraan. Ciday toogteen ma jirto, ciday dhaawaceen ma jirto, rasaasay rideenna ma jirto. Cid maanta daba joogto oo ka cabanaysaana ma jirto. Waa Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.